isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal meel walba joogtaan. Magacaygu waa Qaliiji, weli waxaa ku jirnaa casharadeeni fuqashaanka ama lesson gaari wadista. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay casharka todobaad oo ah andaqtaalema ee mishtaqaas fake, oo micnaheedu yahay sida aad ugula macaamili lahayd dadka kaleetood ee kula isticmaalaya wadada ama laamiga baabuurta lagu kaxeynaysa. Ujeedaan wuxuu ka kooban yahay 85 su-aalood, haddii aan kusii dhufto waxaa u qeybsan yahay 5 qeybood. Waxaa u kala qeybin doonaa 2 qeybood, qeybta koowaad 40 su-aalood oo aan keliya qodobkan ka hadli doono, iyo video kaleetood ku xiga oo aan ku samayn doono inta kaleetood oo soo hartay ama 45 su-aalood ee soo hartay aan ka hadli doono. Laakiin maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay keliya qeybta koowaad oo ayadana ka kooban 40 su-aalood oo ah Verhalten gegenüber Kindern, Behinderten, älteren Menschen und Fußgängern, oo micnaheedu yahay sida ugula macaamili lahayd caruurta, dadka curyaaminta ah, sidoo kaleeto dadka duqushinka ah, iyo dadka laamiga maraya oo caadiga ah oo laamiga isticmaalaya. Sidaa ugula macaamili lahayd ayay qusaysaa videoga hadda aan soo diyaarinayno. Qeybahan kaleetood waxaan ku sharxi doonaa iyo waxay yihiin video kaleetood ee soo socda. Haddii hadda kusii dhufto, su-aasha koowaad wuxuu ku leeyahay womit is tuqashnin wen man sich kindernährt, maxaa ku fikiraysaa ama ku xisaabtamaysaa uu kuleeyahay markii caruur ku soo dhawaadaan, maxaa isleedaa way dhici karaan. Qeybta koowaad wuxuu kuleeyahay mit schnellem und richtigen reagieren der Kinder, wuxuu kuleeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida saxda ah ee reaction ku sameynana caruurta ayay ugu soo dhaceyso, oo ka wada micnaheeda haddii baabuur oo caruurta baabuur soo dhawaadaan inay ka istaagayaan baabuurka oo baabuurka markuu gudbay sugayaan, iyo mit unüberlegten Verhalten der Kinder, ya caruurta oo u macaamila ayagoosan waxba ka fikirin, ayagoosan ka fikirin tusaale ahaan inuu baabuur meesha maraya, in ay jiraan sharciyo oo la ilaaliyo, ayagoosan waxba ka fikirin ay u macaamilaan. Iyo tan u dambeyso ah mid verkehrs gerechten Verhalten der Kinder, iyo in caruurta ay si saxan ugula macaamilaan baabuurta, marka ayadana wuxuu kuleeyahay tahay saxeh. Marka keliya waxaa sax ah mid unüberlegten Verhalten der Kinder, in caruurta ayagoosan dhaqan ka fikirin ay kula macaamilaan baabuurta, oo ayan ka fikirin in sharci ay jiraan in baabuurka dadka u dilo iyo waxyaabo kaleetood. Labadan kaleetood oo ah mid in caruurta reaction saxan bixinayaan, iyo sidoo kaleetood in verkehrs gerecht Verhalten, in sharciyada oo baabuurta ay kula macaamilayaan, labadoodan waa qalad, maxaa yeelay caruurta markay caruur yihiin waxa caruur loo dhahay qabaan, waxaasna ayaga shaqo kuma lahan oo ma garanayaan sida loogula macaamil. Marka tan bis ayaa saxa. Su-aasha labaad ujeedeen waxay ka kooban tahay 5 dhibcood ka kooban tahay. Haddii su-aashan bis aa qaldid, imtixaankaaga waxaa laga yaabaa inuu qalqal ku jiro, maxaa yeelay saa hore idinkugu sheegay imtixaanka waxaa haysteen 11 dhibcood, 11 dhibcood wixii ka badan oo aa qaldid imtixaanka ku dhaceysa. Marka haddii laba su-aalood oo 5 ah aa qaldid, jaa waxaa waaye hal su-aal bisha ku harta inaa qaladid oo khalaas kadibna imtixaankaaga isku dhabana. Marka su-aalaha oo bunktiyadooda 5 ay ka kooban yihiin, isku day inaad ka taxadirtid in aad si gooni ah maskaxda ugu haysid inaad fahantid jawaabtooda waxay tahay. Wuxuu kuleeyahay mit welchem Verhalten von Kindern müssen sie an Zebrastreifen rechnen, wuxuu kuleeyahay dhaqan noocee ah ayay caruurta qasab kugu tahay in aad ogaatid markii ay taagayihiin Zebrastreifen, waxaa la meesha laamiga xariiqan oo loogu talagalay dadka inay maraan meeshaas oo kale markay taagayihiin, maxaa qasab kugu ah in aad ogaatid uu kuleeyahay markii ay sida caruurta u dhaqmayaan. Qeybta koowaad wuxuu kuleeyahay sie laufen auf den Zebrastreifen ohne auf den Verkehr zu achten, waxa ay dul marayaan oo kuleeyahay ama marayaan meesha calaamada Zebrastreifenka idin sheegay oo ah meesha laamiga xariiqan, ayagoosan baabuurta iska taxadirin. Tan ku xigta wuxuu kuleeyahay sie kan ohne erkennbaren Grund auf den Zebrastreifen und laufen zurück, waxa ay kasoo leexanayaan uu kuleeyahay calaamada Zebrastreifen ayadoo wax sabab aysan jirin. Qeybta dambeysana wuxuu kuleeyahay sie schätzen Geschwindigkeit und Entfernung herannahenden Fahrzeug immer richtig ein und warten am Fahrbahnrand, wuxuu kuleeyahay wixii qiyaasayaan uu kuleeyahay xawaaraha iyo inta oo u jiro gaariga u dhow, mar si sax ayuu qiyaasayaan uu kuleeyahay, wayna sugayaan uu kuleeyahay ilaa ay ka baxayaan. Marka ayadana tahay sax. Marka ayadu waxaa saxa in caruurta ay dul marayaan calaamadan Zebrastreifenka ah, ayadoosan baabuurta iska taxadir, ayagoos waxu fiir marba calaamadii arkaan way iska dul marayaan. Tan ku xigta ayadana waxay tahay ayadoosan wax sabab aysan jirin ayay kasoo laabanayaan marka dhexda ayagoo taagan gadaal ayayna u soo cararayaan. Marka labadan ayaa saxa, in caruurta ay xawaaraha si sax ay u qiyaasayaan waa qalad, oo caruurta ma garan karaan baabuurka xawaaraha ku socdo inuu dhow yahay inuu dheer yahay, ma kala garanayaan. Marka ayada labadan bis ayaa sax ah, oo tan u dambeysa ayaa qalad ah.
su'aasha saddexaad ayadana waa u jeedin waxay ka kooban tahay afar dhibcood ay ka kooban tahay oo mawduucan oo dadka iyo dadka curyaaminta ah iyo caruurta iyo dadka duqoshinka ah aa ugala macaamilaysid buundooyinkooda kor ayuu u sareeya sidaa darteed muhiim ayay ku tahay in aad si fiican u fahantid mawduuca casharka toddobaad oo kaalin weyn ayuu ka ciyaaraa fahanka tiyoriga qaybtan wuxuu kuleeyahay waa mid isuqashnin maxaad ka fikiraysaa uu kuleeyahay ben kinda an ein ambelwart markii caruurta ay ambalka ama traffic light-ka ay sugayaan maxaad ku fikiraysaa uu kuleeyahay dass die kinder in arurta schon losrennen wenn die ampel in meine fahrtrichtung von grün auf gelb umschaltet wuxuu kuleeyahay in caruurta ay hore ka cararayaan marba haddii ambalka dhankayga soo jirto ay isku bedesho ay ka imaado kuleeyahay grün ay ka imaado ay gelb isku bedesho isla markii caruurta hore ayay ka cararayaan uu kuleeyahay tan ku xigtana wuxuu kuleeyahay auch bei rot los laufen marka qaraxta ayadoo gudud ah ayay cararayaan uu kuleeyahay weil es ihnen so lang dauert maadaama ayaga waqti badan ku qaadanayso ayadoo gudud ah ayay iska sii cararayaan uu kuleeyahay sich gegenseitig auf die fahrbahn schubsen markii ay meesha sugayaanna ambalka sugayaanna way isrixriixayaan uu kuleeyahay dhanka laamiga isku soo rixriixayaan marka tee ayaa sax ah marka waxaa sax ah in caruurta ay cararayaan marba haddii ambalka dhankooda soo jiro oo galb isku bedelo iyo sidoo kaleetood in markii ay gudud tahay ay iska baxayaan maadaama ayaga waqti badan ku qaadanayso iyo sidoo kale ta u dambeyso ah ma caruurta waa taqaan inta badan markay taagin way isla ciyaaraan way isturtuuraan laamiga markay taagin ambalka sugaan ayagana way isturtuuraan waxaa laga yaabaa mid ka mid a inuu laamiga kusoo tuuro cunug oo halis ku dhaco marka ayadana saddexdooda dhalan waa sax su'aasha afaraad oo ujeedina ayadana afar dhibcood ka kooban tahay wuxuu kuleeyahay ein radweg auf dem ein grube von kindern fährt endet womit muss gerechnet werden meel oo baskiilada lagu kaxeeyo oo gruub caruur ah ayaa dhammaaday uu kuleeyahay maxaad ay ka fikiraysaa marka qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay dass die kinder in caruurta so weit in die fahrbahn kommen in caruurta ay markii wadada baaskiilka ay dhammaato ay dhanka baabuurta ay usoo bedelinayaan in caruurta absteigen und warten ay ka deganayaan baaskiilka ay sugayaan bis alles frei ist ilaa oo baabuurta wadada maraysa dhan ay ka wada baxaan bedenklos auf die fahrbahn wechseln in ayagoosan waxba ka fikirinba ay toos usoo galaan laamiga baabuur wadista ah laamiga baabuurta lagu wada ay toos usoo galaan marka ayadana tee saxe marka ayadana waxaa sax ah in caruurta ay fahrbahnka meesha baabuurta lagu maro ay usoo gudbayaan marba haddii wadadooda ka dhammaato iyo sidoo kaleetood in ayagoosan waxba ka fikirin ay usoo bedelinayaan qaybta baabuurta in caruurta ay ka deganayaan ay sugayaan baabuurta waa iska ilaawaysaa marba haddii cunug yar agtaada u marayo mar walba ku tasho in oo kuusoo gudbaayo oo maxaa ku dhahaa asigoona waxba ka fikirin iska soo bedelinaya xadiiqada marka labadan bis ayaa idan saxay su-aasha shanaad waa ujeedina ayadan waxay kooban tahay afar dhibcood wuxuu kuleeyahay womit musen sie rechnen wenn ältere person mit gehilfe die fahrbahn überqueren maxaa tahay inaad ka fikirto kuleeyahay markii qof duq ah oo meesha oo fahrbahnka oo gudbaayo maxaa ka fikiraysaa uu kuleeyahay ama maxaa ku xisaabtamaysaa daasi of the fahrbahn stehen bleiben in qofka duqa ah oo meesha baabuurta laamiga ay istaagayaan dadka daasi of the fahrbahn umkehren in ay laamiga dib ugu soo laabanayaan daasi die fahrbahn langsam überqueren in ayagana laamiga si tartiib ah ay u gudbayaan ayadana tee saxe ayuu kuleeyahay ayadana waxaa sax ah daasi auf die fahrbahn stehen bleiben in ay laamiga istaagayaan daasi auf die fahrbahn umkehren in ay laamiga markay imaadaan ay dib ugu laabanayan haddana daasi die fahrbahn langsam überqueren iyo sidoo kaleetood in laamiga ay si tartiib ah ay u gudbayaan marka ayadana dhammaantooda waa wada sax Wuxuu kuleeyahay trotz vorhandenen Gehwegs auf die rechten Straßenseite fährt ein Person im Rollstuhl auf die Straße. Wie verhalten Sie sich? Ayadoo Gehweg meesha jiro oo dadka meel ku socdaan ayaa waxaa arkaysaa uu kuleeyahay qof laamiga geeskiisa ah ku isticmaalaya kursiga curyaaminta ay isticmaalaan laamiga ku dhex isticmaalaya sida uu macaamilaysa uu kuleeyahay. Qaybta koowaad Ich mache die Person durch Hüben drauf aufmerksam, dass sie sich falsch verhält. Waxaa kuleeyahay qofka waxaan u daray uu kuleeyahay hoonka gaariga
si oo sa ugu siyo in oo si wax qaldan oo sameynayo ich überhole mit großem Seitenabstand weil ich mit ausweichen Bewegung rechnen muss waxa aan aan u sameynayo oo kuleeyahay and space badan anigoo siinayo ayaan aan u behol ku sameynayo am baskareenayo kuleeyahay ich fahre so lang hinterher waxa maantan gashay ayaa socona oo kuleeyahay bis ich u beholin kan ilaa aan u beholin kaga sameey kardan gashay ayaa socona oo kuleeyahay marka aydan tahay sax ah aydan waxa sax ah in aan maxaa ku dhaa u beholin ku sameey beholin oo space badan u sameysid and iyo sidoo kale tood in gadaashiisa aad socotid ilaa aad u beholin ku samayn kartid midan ah hoon baa u yeernayaa waa qalad oo xaq uma lihid ina hoon u yeeristo wax laga yaaba qol istuurigsantkan jiro ama dadka curyaaminta baale ku socdaan inta badan waa automatic waaye oo qaarkood batona lay kaxeeyaa baawurta baskiil camal u socdaan soo waxaa laga yaabaa gefig in aysan mari kari karaynin oo saa darteed ay usoo isticmaalaan laamiga caadiga ay isticmaalaan marka haddaa ku noocaas oo kale aragtid waa inaa ayagana sida baskiilka camal ah ugula macaamisha oo space ku filan inaa u beholin ugu sameysaa ama aad gadaashii socotaa ilaa ku u beholin kara kartid inaa hoon u yarisid waa wax qalad ah su-aasha toddobaad sidoo kale waxay kooban tahay 4 dhibcood wuxuu ku leeyahay ein person im rollstuhl schafft es nach dem überqueren der straße nicht mit dem rollstuhl den bodenstein zu überwinden um den gehweg zu erreichen wie verhalten sie sich wuxuu ku leeyahay qof isticmaal kursiga curyaaminta ayaa awoodi waayo ku leeyahay in oo asigoo kursigiisa wato in dhagaxa bodenstein-ka waxaa ladhahaa dhagaxa laamiga korkiisa ah dhinaca oo kor a usoo fuulaysid ayuu awoodi waa in kursigiisa oo lasoo fuulo qaybta koreetood oo lasoo fuulo ku leeyahay marka sidee ugala macaamilaysaa wuxuu ku leeyahay ishuube un faare die person herum hoon ayaa u reedinaya uu ku leeyahay qofkana waan agtiisaan maraya uu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay ich halte und schalte die Wandblinkanlage ein wuxuu leeyahay waa celinaya waxaan daaraya uu ku leeyahay nalka farajaha ah ama nalka big afarta meelood ka daaraya uu ku leeyahay ich steige aus waan deganaya uu ku leeyahay und helfe dem person im rollstuhl waxaan caawinaya uu ku leeyahay qofka curyaanka ayaa caawinaya uu ku leeyahay marka ayadana teesax ah qaybta kuwaad waxaa waa in gaariga celinaysid oo aad daaraysid nalka farajaha ah si dadka ka dambeeya ay ogaadaan in qof oo meeshan ku dhiban yahay iyo sidoo kaleetood in aad gaariga ka degatid oo caawisid qofka aad u fududaysid in kursigiisa aad kor u saartid meesha dadka ay marayaan aad u saartid marka ayada labadan ayaa saxa in hoona u yeerisid is bullshit saashdideed wuxuu ku leeyahay by welche person müssen sie mit ein schweren sehbehinderung rechnen qof nooce ah ayaa ka dareem karta uu ku leeyahay meeshan in oo indhaha curyaanka yahay de frau nakta de man nika demkin iyo cuniga qof nooce ah natulisha ujeedii nika usha wuxuu wataa dadka camuulayaha loogu talagalay soo marka de man nika ayaa ah qofka indhaha curyaanka ah saasha sagaalaad wuxuu ku leeyahay viva haltasisish noocaan sawirkan oo kale marka aragtid sida u macaamilaysaa ujeedaa nin ea ayaa soo galay laamiga sida u macaamilaysaa uu ku leeyahay click contact aufnehmen contact ayaa la sameynaya uu ku leeyahay ninkan ama nolka ama hoonka anhalten gaariga celinaya uu ku leeyahay de man die straße überqueren lassen ninkan ayaa waxaa u fududeynaa in laamiga oo gudbo ayaan u fududeynaa überqueren waxaa la markii qofka laamiga uu dhanka kale u gudbay alla marka aydana teeba saxa soo aydana waxaa saxa in gaariga aa celisid iyo sidoo kale tood in ninka gaariga ninka u fududeysid in laamiga oo gudbo inaa bilik contact sameysid uma baahnid waa in ninka u gudbisid laamiga iyo sidoo kale tood in maxaa ku dhahaa gaariga aa celisid ilaa uu ka gudbayo laamiga labadan bis ayaa saxa aydan ah su-aasha tobanaad wuxuu ku leeyahay mit welchem gefahren müssen sie rechnen meeshan oo kale markay marayso halis nooce ah ayaa ka fikiraysa uu ku leeyahay de jung auf dem fahrrad wird cunuga baskiilka wato auf dem radweg fightfahren waxa uu usii socon doonaa wadada oo baskiilka loogu talagalay radweg waxaa la meeshan yarka oo baskiilada loogu talagalay wuxuu ku leeyahay stehen bleiben cunugan baskiilka wato wuu istaagi doonaa uu ku leeyahay auf die fahrbahn fahren cunugan baskiilka wato wuxuu usoo gudbi doonaa uu ku leeyahay fahrbahn waxaa laga soo bilaaba halkan ilaa halkan meeshan baawurta ay ku socnayaan ayaa fahrbahn lahaa ayuu usoo gudbi doonaa uu ku leeyahay ayadana tee ayaa saxa waa ujeedin cunuga baskiilka dhinaca usoo jeeda ujeedin haddii hore usocolaa dhankaas ujeesa lahaa hadeestan waa dareemaysaa in oo fahrbahn rabo inuu usoo bedeshto azo of the fahrbahn fahren cunuga baskiilka wato wuxuu usoo fahrbahnka usoo gudbi doonaa tan ayaa ayadana saxa
su'aash koobii tobanaad wuxuu ku leeyahay FIFA halkan sii sidee u macaamilaysaa oo ku leeyahay sawirkan oo kale markaa aragtid Kinder Bueno Button inaad carruurta ka taxadiraysid bremsbreitsan in aad breega aad diyaar u ahaanaysid mid unfiandat geschwindigkeit weiterfahren mit unveränderter Geschwindigkeit weiterfahren adigoo san xawarahaaga waxba ka bedelin ayaad iska maraysaa oo ku leeyahay meesha marka aydan teeba saxa waa u jeedin meeshan meel oo guri inay tahay meel degan inay tahay meel oo rest for links ka jirta inay tahay en meel sadan lagu socdo inay tahay waa u jeedin en marka aan kala markay marayso ima kinda biyo baxna arurto ina ka taxadirta iyo break in diyaar ku yahay hadii aad iska socoto kala tood gaari meeshan oo kasoo baxo adiga ayaa qalad kala hadii aad pro site ku jirtidna oo adigoo pro site ku jirtid aad rest for links shil ah aad sameysid ayadana en dibaato weyn ayaa kaaga imaanaysa waxa laga yaabaa in function ka dhanba laga qaado marka ayada labadan bis ayaa saxa saash leeyahay tobanaad wuxuu ku leeyahay vomit musiqashan maxay tahay in aad ka taxadirto ku leeyahay oo jidin laba naag baskiil aad socoto tirad fahren en for me a bit naagtan baskiil ka wadato waxa ay horteeda mish beim fighter fahren nicht beeinträchtigen markii aan sii gudbiro ima sameeyay ku leeyahay auf die andere straßenseite fahren wadadan kale tood ay marmar rabtaa uu ku leeyahay nach links abbiegen waxaan sidoo kale tood rabtaa uu ku leeyahay in ay bidixda u leexato marka ayadana teeba saxa marka naagtan oo kale marka aragtaad ma habaysno dhinacana u socotaa hadday rabto ma inta kale xanisaa ma dhankaasaa dhinac kale tood kuma rabtaa marka ayada waxaa saxa marka in of the andere side fan in dhankan kale tood ay marar karto iyo sidoo kale tood inay links abbiegen inay dhanka bixda ah u leexanays labadan bis ayaa ku sawirmaysa fighter fan dahdo dhib ayay ku keenaysaa maxaa yeelay uma gudbi karto in ay isku taa ilaa iska habeenaysa ama inay inta kale xanayso ama in ay wadadan kale tood ay qabsanayso marka labadan bis ayaa ayadana saxa oo u jeedin shan dhibcood waay su'aasha saddexaad tobanaad wuxuu ku leeyahay mid valsham gifaan musn ziqashan halis nooce ah ayaa sawirka noocan oo kale markuu yahay aad ka filan kartaa ku leeyahay waa u jeedin caruur ayaa meesha taagan buun u yaala meesha aynsel kinda kan fida caruurta qaar markii ka baxaan dib ayay usoo laabanayaan oo ku leeyahay ale kinda button of gevig caruurta dhan meesha gevig ah gevig waxaa la meeshan dadka imanayaan ayay ku sugayaan di kindan filasin di faban nishrashta dadka caruurta waqtiga loogu talagalay kama baxayaan laamiga teeba saxa aynsel kinda kan fida caruurta qaar dib ayay ugu soo laabanayaan laamiga ale kinda button of gevig waa qalad gevig waxaa taagan dartaan mujadid oo waa qalad dadka dhan fabanki wada joogan caruurta dhan iyo sidoo kale dood di kinda filasin di faba nishrishtari caruurta maadaama baabuurka arkeen xilli loogu talagalay kama tagayaan oo waxbar ayay sii taagiyihiin marka ayadan labadan bis ayaa saxa su'aasha afar tobanaad wuxuu ku leeyahay vsortnsisishvehalton dhaqan noocee ayay tahay inaa u dhaqantid markii sabar noocaan oo kale aragtid unfi andat fitafan adigoon waxba iska bedelin iska sii soco brems brit bleiben in aad breaka diyaarsatid oo fashriid geschwindigkeit abbremsen in aad waxyar ka bacdi markaa socod ka bacdiba aad breaka qabatid teeba saxa uu ku leeyahay marka waa u jeedin meesha caruur ayaa taagan laamiga waa yaryahay guryo waay meeshan soo waxaa mar walbana break diyaarsato ku qasban tahay waxyar ka bacdi markaa socotidna in aad break qabatidna waa qasab si aad ugu taxadirtid caruurtan oo kale meesha marayso kale inay dib ugu soo laabtaan ama ay meelahan kale tood oo qof ka imaad ama baskiil gaashaad oo ka imaad marka ayadan labadan bis ayaa saxa su'aashan tobanaad wuxuu ku leeyahay ayadana vmsshvehalton sideeba macaamilaysa ku leeyahay mit unfermindert geschwindigkeit vorbeifahren banuuni baa aragtay meeshan kubad baa taala meeshan oo waxaa laga yaabaa inaa caruur meeshan ku ciyaaraysay kubad kaga soo dhacdo wuxuu ku leeyahay adigoon waxba iska bedelin iska siimar uu ku leeyahay meeshan sofort af shriid geschwindigkeit abbremsen marba haddii aad kubad ku aragta meesha waxyar ka bacdi markaa socotidba break qab uu ku leeyahay brems brit bleiben waa inaad breakgaagan oo ku diyaarsanaadaa mar walba maxaa yeelay waxaa laga yaabaa caruur hadday yihiin isamar qore kasoo cararaan kubadooday soo qaadanayaan marka adiga waxaa laga rabaa inaad ka taxadirtid in caruur ay mar walba meeshan ay iman karaan oo laami banuun ugu dhilaada aragtid keliya waxaa ku ciyaari karaa caruur oo qof dadka waweynkanta badan kuma ciyaaraan laamiyada marka ayadana waxaa ah inaa brems diyaar ku ahaado breakaaga iyo sofort shriid geschwindigkeit abbremsen in aad mar walba break qabatid markii aad waxyar socotid ka bacdi si aa halista ugu digtoonaatid su'aasha lix iyo tobanaad wuxuu ku leeyahay auf dem Gehweg läuft ein Kind mit einem Hund an der Leine wuxuu ku leeyahay meesha Gehweg ah dadka loogu talagalay waxaa socda cunug iyo ey ayaa socdo kann hieraus ein Gefahr entstehen haddiiba cunug iyo ey ee laamiga gimeesha dadka socodka loogu talagalay marayaan
هل اسمك دعي كرتاو كليها مش قود حدها when der Hund plötzlich auf der Fahrbahn läuft und das Kind hinter sich hersieht. En haddii oo eyga Fahrbahn kusoo carro oo cunugana gadaashiis dambe kasoo tabcarrayo dhib dhici kara ku leeyaa when der Hund sich losreißt und das Kind hinter rennt. In cunuga oo asigana soo eyga soo kala todo fakado kale oo en cunugana oo ka tabcarray. 9 weil hun dem verkehr schauen madama oo eyga baawurt iska fiirnaayaan wax qald ma kiiman karo kuliya marka aidan teba saxay marka aidan jawaabtu waxay tahay ha in hadii oo eyga fabanka en ko socdo oo cunugana oo suuq fabanka soo jiidayo oo meesha laamiga kasoo jiidayo iyo tan kale to aidan ha hadii eyga oo en ka carar cunuga oo cunugana laamiga ku dabcaray eyga labadaba bis aidan saxay Zuerst wenn der Baden in einen Schneider oder Kommentar wo klar in einem Wohngebiet rollt ein Ball vor ihre Fahrzeug wie müssen sie reagieren wo klar hay wa sawirka day aragnay oo hadana qoraal ahaan loo bedelay wo klar hay in meel dadka digihiin ayaa banooni hortaada in atrarahaya in sidee ma reaction u caab bixnaasa auswaschen waxan kala xanaaya oo klar hay banooni kala xanaaya bremsen brega qabanaya fight fan in horaya oo socanaya tii ayaa sax marba hadii banooniga aragtid ugu baahan inaad kala xatid inaad hor u sii socotid jawaabta saxda ah bisu xataa inaad break qabtid oo ilaa cabar aad sugtid ilaa dadka banooniga iskala ka imaanayaan kadibna aad hor iska socotid marka ugu horeysa waxa qasabku waa inaad break qabtid ashto min isdidaad aydan soo qabay kommenta 15 dibcood waxa uu ku leeyahay sinan sish kindan die auf den Gehweg spielen waxa uu soo dhawaynaysaa caruur oo ku ciyaarayaan meesha lagu dadka ku socdaan wie muss sie sich verhalten um amilsa unverändert weiterfahren um den nachfolgenden verkehr nicht zu behindern wir ukulee hay adigoon waxba iska bedelin hor iska socosi a baawurt ka dambeyso aadan waxa yirin langsam fahren dass die bukhay und brems breit sein ein bregner der zu klammer bu hüben und weiterfahren honka rih ukulee hay horin oo socoydan teba saxa marka jawaabta saxda bis waxay tahay langsam fahren und brems breit sein in atrtib bukhay sit bregen aqab zu ukulee hay bis aya saxa su'aasha 19-aad wuxuu ku leeyahay si aad ugu jawaabtid waa inaad video-ga daawataa hadii aad video-ga daawatay wuxuu ku leeyahay marka faqoon muusan sii hiya fesogan meeshaan oo kale marka mareysid maxay tahay inaad tartib u celisid gaariga ku leeyahay dadka video-ga daawaday waxaa aragteen cunug yar haddeerta meeshan kasoo cararaya gaariga hadda u jeediin cunug ayaa ka dambeeyay oo hadda hor u socotay cunugaas oo soo galaya meesha marka maxaa u celisay ku leeyahay wegen die Geländewagen madam baawurka dartiisa u celiyo ku leeyahay wegen motorrad mooto dartiisa u celiyo ku leeyahay wegen des kindes cunugaas cunuga dirtiisa u celiyo kulaa cunuga day aad video-ga marka ku cishtiin baawurkan ayuu ka dambeeyaa marka cunuga dirtiisa ayuu gaariga u celiyin kan su'aasha 20-aad wuxuu ku leeyahay v solstices fi halten sida uu macaamilaysa uu kulaa meeshan sawirka u jidin wuxuu ku leeyahay un fi andat white fan adan waxa iska bedelin iska si soco brems breit bleiben brege der so kulaa auf schritt geschwindigkeit abbremsen meeshan u jidin luqada wax kasoo bix kara ma garanaysid laamiga safcan ugu ma jeedo cunug baa kasoo bix kara baabuur baa gadaal soo gali kara dad ayaa baabuur kasoo degan kara soo bix kara wax walba ka dhici kara meeshan marka xaaladan oo kale hadaaba maraysid oo qof ayaa meeshan taagan hadaaba xaaladan oo kale maraysid mar walba break mar walba diyaarso ishqiid geschwindigkeit abbremsen marka wax ka bacdi socotid ba break qabow kuliya marka labadan bis ayaa aydan saxa ساش لاتني كواد وحو كليا فيزا وتنسيش في هالتن سيدو ما عمل يساو كليا هاي وكوانا زبق اشتغال باشا وقتنا على مد ايدن شي غاي قف ايا قراي مش عديق انت اتاق انت هاي سيدو ما عمل يساو كليا هاي وحو كليا هاي مت اينم بوغن دي فوس كينغا فايتا فان دي نخ فولغن دا فاكيا نش سو بيهنان وحو كليا هاي وحو كليا مش ان سعو كليا هاي اسكا سيمر سي دادك كادم بيو وحيرنو كليا باورتان كادم بسادن وحيرن اسكا سيمر مشا weiterfahren iska socod kuleeyah auch wenn die fußgänger kurz stehen bleiben iska socod hatta hadii ay dadka in baasha gooy rabo ay taagihiin frühzeitig abbremsen sie oder oder sehr dann break kuleeyah den fußgänger
Deutlich zu machen, sie hat kann auch sieht, dass ich in das Ubekön ermöglich sie eigentlich auch in der Uffensinne sieht, in eigener Lamy gut beim Teba Sache. Merke ich dann aber Sache bis frühzeitig abbremsen, so dass sie abbremsen, um den Fußgänger deutlich zu machen, sie hat auch die sieht, dass ich in das Ubekön ermöglich sie eigentlich Uffensinne sieht, in ein gut besit Mescher. In ein gut beim Uffensinne sieht. سأش اللي بيلا تنادو حكولي في مسنسيس شفهالتن سيئو ما عملي ساو كلي هاي غيب تكوات سوركو أجيدين خوف ايا مشتاقن إلا رواني قدبان وايتا فارن سكسعو كلي أول سيش بيسون نوا أم لينك فاغات بان بفندن مادامن دات كان لنكا بديحدة لغا تغيهين سكسعو كلي أول حمهيمي ماهن أنا حالتن علي وكلي أم دن بيسون داس أبكوان دا فابان سو اي موغلشن علي غاريغا سيد دات كان عاد وفل دي سيد إن أي لاميغا أي قدبان ان تود ein bisschen hochklar weiter fahren es ist hochklar weil ausreichend Zeiten ist madame bei einer Wacht ruf viel erhester bis die Person meine Fahrzeit erreichen haben oder dann kann ich gehen mal dann Wacht bei einer heißt auch klar Markus es ist so und eigentlich immer ein Bau gut bis haben schon klar Markus ja dann sage Markus heute den mal behandelt mich da gehen in gut bitte ist klar und hat die Kopf mehr als so oder adrenalin in auch Kopf kann hat mehr als so gut bereu hat mehr als dann hat gar nicht so viel سيد دتك أو عادي سيد إن أوروبا مشا إنه وجدبو مرك أيضا نوحى إن قال قاعد لسيد دتك أو في الإسلام يعني وجدبن حتى هدي حتى مين هنتاجين إن قال قاعد لسه كرة الله إن قال قاعد لسه كرة الله سأشت دخلتنا دحو كلية هاي سيفون غشت أبين وحربته كلية إن عاد مديك ولا حتى كلية وغاف مثلاً أينشتاين محايت هاي إن تفكرت كلية وأوجدين أمبل كان إن لحشد أمبل كوفرين هاي إن تدوك لتو دت كمشي إمرأة أيضاً إن وفرنت هاي باورا كهوريا إن بس كيلا كسي هوريا عادي كان مشي أنا إمرأة سامر كم حا مشي أنا كم كم ليست محاجة ترى كنت حدرت لعبت كوادو حكولي أنا خدم أبيجن دس إل كافيس كونتن فوسكينجا فور دير جيجن يبليجن دس ستراسنسايت كوم ان ماركيو غاريغا ان لحظه الكافيغا ماركو لحظه كبعد ددك ودد اي سوغل كرانو كليا ان دير فوسغينغا كونت دي ال كافي فور باي لاسن اون دن فور ميا دي فابان او بوكوان ددك او ماشي مرايو وخا اي ان غودبينان او كليا ال كافي اي غودبينايا كديب انيغا اي هورتيد ان استعمالان او كليا اي تودن بس ال كافي بيد ان هالتن او ان ال كافي كان او بريك او عيدون غاريغا ماركا ايدنا تيبا صحه سو ايدن دما وصح ان مركيو الكافيغ لحظه كبعد ان فوسكينغا هورتا اي مر دولان سيدو كليتود فوسكينغا ايا وخي فسخ دولان ان الكافيغ فسخيان اديغا اي هورتا مرايان ايو ستن ودن بي سو الكافيغ انو غارغ علنا ما دام دد مش مرايان الكافيغا ان قصب ان قصب حقو ان غارغ علي او ددك او غدبي هدي امبل كودا او فري هايغنا سأش أفرد تنازح كلها وغاف مثلاً سيسيش أينشتين مركز سور كانوا كلاركتيد المحيط أحياء وقوة صدعية أو سيش أفنين دفات تكتورن إن باور تغار مركز مرسيد إردوه دلفرو أف كويرن دبسون داد لاميغا نقوينايا أف سيش بيهن دهونغن إن وحياء بقار أركيو هادر تا مركز انتاغن توقالي حال دمشان وحق السعودو إن أد أركيو سالغي أبا أما أجيدي ويسيد مركز أيضا تبع صحة. ناتوليش لما أنت تبع صح إن مركب رئيسي باور كانوا كيرديس لفور كلا جيابا إن دت يجود بيان وقف أيام مشان تاجن. يصير كلاتود إن أرجع وكلاتود دبات قوي هسه ما دام أركي إن وحى قال دم بق إن كسر إنه بده حرنتها إن فرنتها إن باور بدن إتاجين وما جديد مركب لما أنت تبع صح. سألشنا لا تنادح كلا وامش ترتنسي غشن مشان وكلاتود محا كتحدرسة وكلاي أما كحسات مسا. Dass Kinder zwischen den Fahrzeugen auftauchen können, in Arurta und Baurtan Achdude Ekaso Bichkaran, dass Erwachsene auf die Fahrbahn treten können, in der Kowinka A, ein Lämmiges zu Gökaran und Kalaton, ist auch dann so, dass starkes Bremsen erforderlich werden kann. In Brig oder Hug A, Lobahanakar, oder Hadua Dim, Kopf, in der Kassobahin hat Kassabta in der Brig, Hug A, Kapatit, Markte Eisen Sache. natuurlijk ayden dhamaan tudu waa sax in caruur ay meelahan kasoo bixi karaan in dadku waween ay laamiga soo gooy karaan iyo sidoo kale tood in break xug ah loo baahan karo hadii oo agtaada waxay kasoo baxaan saash li xilatan aad wuxuu kuleeyahay forum sind ältere fußgänger im verkehr mehr gefährdet als junge wuxuu kuleeyahay in sababta dadka waaweynka ah ay ugu halis badan yihiin dadka yararka ah
qaybta kulad wuxuu ku leeyahay siiqaagiiqan oft langsamer und sind weniger beweglich, waxa ay reaction yar ay bixinayaan uu ku leeyahay, sidoo kale todna si tartiib ah ayay u dhaqaaqayaan. Sie schätzen die Geschwindigkeit von Fahrzeugen oft falsch ein. Sie qalad aya xawaaraha gaariga u qiyaasayaan. Sie sehen und hören oft schlechter. Waxa aragooda iyo maqalkooda inta badan waa xun yahay. Marka aydana tii sax ah dhamaantooda waa wada sax. Reaction tartiib ay oo layer ay bixinayaan oo dhaqaaqoodu waa yar yahay. Qiyaas khaldan ayay baawurta ka qaadanayaan, iyo sidoo kale tad wax ma aragooda iyo maqalkoodana waa yar yahay maadaama ay duq yihiin. Marka aydana dhamaantooda waa sax. Su'aasha labaatan iyo todobaad wuxuu ku leeyahay womit musen sie in von vierteln mit geringem verkehr rechnen. Meesha oo dadka degan yihiin oo baawur yar ay joogaanna maxaa ku fikiraysaa uu ku leeyahay. Das spielende Kinder auf die Fahrbahn laufen in caruurta meesha ku ciyaareyso ay laamiga usoo aadaan. Das Radfahrer unaufmerksamkeit sind in baskiilada dadka wada ay si halis ah tablat xadri ah usoo galaan. Dass alle Erwachsene sich verkehrsgerecht verhalten. In der Mandat kuwawin kadan ah sharciyada oo baawurta ay alaalinayaan. Marka aydan tii waa sax. Soo jawaabtu waxay tahay marka das spielen die Kinder auf die Fahrbahn laufen in caruurta meesha ku ciyaaraya laamiga usoo gudbaan, iyo sidoo kale tood das Radfahrer unaufmerksam, in dadka baaskiilada wada ay attention laan yihiin. In dadka dhan ay sharciyada wadanka dadka waaweyn ka dhan ay sharciyada baawurta alaaliyaan waa qalad. Qof walba weyn ah ma alaaliyo sharciyada laamiga, oo dad waaweyn waxaa arkaysaa mararka qaar oo waxyaabaha caruurta alaalinayaan aan alaalinin iska goyna laamiga. Marka aydan labadan bis ayaa sax ah. Su'aasha laatii ziyaad wuxuu ku leeyahay mit welchem verhalten muss bei personen am fußgängerüberweg gerechnet werden. Dhaqan noocee ah ayaa dadka fußgängerüberweg maraya ay tahay in lagu la xisaabtamo? Qofka haddii oo meesha oo laamiga loogu talagalay oo calaamadaha leh oo marayo kaleetood, maxaa ay tahay in aad dhaqan noocee ayaa tahay inaad ku xisaabtanteed? Wuxuu ku leeyahay sie kehren manchmal auf halbem weg mararka qaar laamiga haafkiisa ayay kasoo laabanayaan. Sie blinken weder nach links noch nach rechts, dhanka midigta iyo bidixdaba blink ma sameynayaan oo ayagu waa bil-aadan. Sie betreten unerwartet die Fahrbahn, ayagoo san la filinin ayay iska soo galayaan laamiga kuli, ayadana tee baa sax. Mararka qaar laamiga haafkiisa kasoo laabanayaan waa sax, blink oo midig iyo bidix marna ma bixinayaan, sidoo kaleetood ayagoo san laga filinin ayay iska soo galayaan meesha. Dhammaantood waa wada sax. Su'aasha sagaalaad wuxuu ku leeyahay ein Fußgänger mit einem weißen Stock möchte vor ihnen die Fahrbahn überqueren. Qof ul dheer oo cad wato ayaa hortaada rabo inuu usoo gudbo ku leeyahay. Wie muss sie sich verhalten? So macamilaysa ich muss Warnzeichen geben, wa in an calaamad aan siiya uu ku leeyahay. Mit gleichbleibender Geschwindigkeit weiterfahren, hawara dheeltiran inaan hor ugu soconaya, die Geschwindigkeit vermindern, xawaariga waa yareynaya, und notfalls anhalten, mararka qaarna brake ayaa qabanaya uu ku leeyahay. Maxaa aydan sax ah? Adoo qof ula cad wato inta badan wuxuu badaya inuu dhowr yahay. So die Geschwindigkeit vermindern und notfalls anhalten, na xawaarada celisid haddii loo baahdana aad brake qabatid, in aad one session da siisid inuu ku arko waa laga yaabaa mararka qaar. Marka tamis ayaadan sax ah. Su'aasha soddonaad wuxuu ku leeyahay vomit misen sie rechnen, markaan oo kaleeto marka aragtid maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid? Wuxuu ku leeyahay das Fahrzeug anfahren in baawurta qaaraha dartan ay dhaqaaqayaan. Das Fußgänger plötzlich auf die Fahrbahn treten, in dadka lugeynaya oo kale ninkan oo kale oo laamiga goynaya. Das Fahrzeugtoren kaufen werden, in baawurta qaar irdahooda la furi doono oo kaleetood. Marka tii ayaa sax ah. Waa ujeedin in baawurta qaar baawurkan oo kale wuu tagnaa dartan u dhaqaaqaya, in dadka ninkan oo kale wuu socda laamiga ayuu soo goynaya, in baawurtan meesha taagan irdahada laga furi karo ayadana waa laga yaabaa. Marka dhammaantooda waa wada sax. Su'aasha soddon iyo koowaad wuxuu ku leeyahay wie schätzen sie sich die Situation ein, xaaladan oo kaleetood maxaa ku qiyaasaysaa uu ku leeyahay. Ich kann unvermindert weiterfahren, anigu waxba iska bedelnayaa hor isu socon karaa uu ku leeyahay. Die Fußgänger kann unachtsam die Fahrbahn betreten, dadka lugeynaya oo kaleetood ayuusan attention bixin ayay iska soo geli karaan laamiga. Die Fußgänger mit dem Mofa kann plötzlich die Richtung ändern, kann oo mootada sii wato wuxuu bedeli karaa uu ku leeyahay dhanka u socdayo isla markii bedeli karaa uu ku leeyahay. Marka tee baa saxe. Meeshaan hore uma sii socon karta adiga,
ninka aragtan inay iska soo gashay laamiga waa laga yaabaa dadka iyo dadka kale todo socnaaya iyo sidoo kale todo ninka mootada wato inuu dhankan u soo jeesto ama dhankan u laaxdana labadaba waa laga yaabaa marka labadaba bis ayaa idan saxa. Eine Person am Straßenrand trägt eine gelbe Armbinde mit drei schwarzen Punkten. Worauf weist diese Armbinde hin? Nin wata en bahal jala ah, garan jala ah, o sadda xariqnood o madu ah leh, aya en laamiga ku aragto kuleyahay, en maxay u tagna karta calaamadaas? Wuxuu kuleyahay maxay u tagna karta auf die Zuge Hochigkeit zu ein Berufsgruppe, dad oo aqoon ama xir shaqadood ay tahay ay u taagan tahay auf ein behinderte person und ich taagan tahay qof curyaan ah auf ein besondere verhaltensbepflicht gegenüber dieser person waxay u taagan tahay kuleya auf ein qof in ay qasab tahay in loola macaamilo si qas ah in loola macaamilo qof ah marka ay intee ba saxay hadii qofka oo laamiga taagan yahay oo garan jaala ah soo qaato oo wax saddex xariiq madow ku tahay waxa waa in laga yaabo in qofka cunsur yahay ama sidoo kale tood in qofkan oo dhaqan asiga qas u ah in loola macaamilo ee qasab ay tahay marka labadan mis ay idan saxay su-aashtood in saddexaad wuxuu ku leeyahay sinan sich ein schule waxa u soo dhawaata school kinder verlassen das schulgelände caruurta waxa ay kasoo baxeen uu ku leeyahay iskuulka womit musa sie rashen maxay tahay inaad ku fikirtid das kinder in caruurta mit ihrem fahrrädern unversichtig auf die Fahrbahn fahren in Arurta Baskirido da ayo sam habis ka taxadiran iska soo kaxsanayn sicht immer verkehrsgerecht verhalten in moral ma Arurta ay in sharciiga wadooyinka alaalinayaan ausgelassen auf die Fahrbahn stum in ay markarna ay isku tuturayaan en laamiga ayadan taba saxa ayadan waxa saa in Arurta ee moralbo en baskilkooda ay ayo san ka taxadiran iska soo kaxsanayaan iyo sidoo kale tood in laamiga dhexdiisa isku tuturana caruurta labadan bis ayaydan saxay su-aashtoodan afraad wuxuu ku leeyahay die ambel zeigt grün ambelka waxay kutusinaysaa green sie wollen rechts abbiegen adiga waxaa rabtaa inaad midigta u saleexatid wie verhalten sie sich gegenüber personen sida ugu macaamilaysa dadka welche die straße überqueren kuwaasoo laamiga gudbaya in die sie einbiegen möchten meesha adiga u laabanaysid ama u leexanaysid dadka gudbaya sida ugala macaamilaysaa zugig vor der person abbiegen ein sitter tip auch auf gehurtisa hula hukleha into nuk sugarin der person das überqueren der straße ermöglichen in datka mesha maray ufudde ukulela mig inay goyan di person do schieben waren datka hon u honk u daro ukulela si ay u ogaada in adiga mesha malis aydan teba saxay aydan waxa saxay marba hadii qofku aragtid lamiga qasab ma ahna hon u yarisid magaalada gudaheeda hon mamnuuc ayuu ka yahay keliya marka qof wax u sheegay bisa daali kartaa laakiin dadka oo laamiga maraya hoon marnaba uma yari karta azo qofba haddii aad ku aragta laamiga inuu taagan yahay waxaa qasab lagaaga dhigay inaad u fududeysid qofka in uu laamiga gudbo azo person das überqueren die straße ermöglichen qofka inaad u fududeysid laamiga inuu gudbo xataa haddii aad meel qaldan tahay meesha waxaa qasab ku ah qofka in aad gudbisid oo laamiga uu mar qofka. Wie verhalten Sie sich gegenüber Personen, welche die Straße überqueren? Sie der Ugel ma'amil isa datka en o gudba ilamiga in die sie einbiegen möchten. Mesha so adig arabtina u lehasad. Mesha u lehane si datka mara isa ugel ma'amil isa suasha dertan. Qaybt kwa duxu kulea sugik fo de person abbiegen qof kohorti si dat tartib tartib a ugel leho de person das überqueren de straße e mugishan qof ufudle in awadad u gudbo. Iyo sida ukelea tad nuwa den vaten zugu kulea hai ben die person ein gekennzeichnete Überweg benutzt. Kliya, hat die auch oft mehr Logo zu lagalei o marayo, bis zu gaiu kliya, aydan teba sa'a. Aydan si okalad waxa ah in qofka amural bufudisid in o laamiga in gudba waxan kliatod wa iska bullshit. So asha sudan illa xad, waxa yu kliya daay balcha fi halten is gishtig, daga nuhi aya sa'a. Waxa qibt kliya duxu kliya vaitafa, niskisu u kliya vail mish baida beson forlassen mus, en waxa subhana kulliya madame ay labada in aniga idaayaan ay qasab tahay waatan oo kulliya suq while by the person foreign hub madame labadooda ay xaq u leeyihiin inay gudbaan ee taa wadan beso ah for the entgegenkommende person durchfahren while diese waatsbepflicht hab kulliya qofka hortaada joogo hortiisa mar uu kulliyahay madame asiga in uu suq ay qasab ku tahay adana teeba sax ah waa ujeedin dad ayaa meesha taagan dadkan hadday meesha taagihiin waxa qasab kugu ah
dadka mar walba inaad qudsid. Waa xaafada ku dhex jirta in gashd for links way, dad ayaa meesha maraya, sodon ayaa ku sacneysa. So waxa qasabku waa in mar walba dadka iyo baskilada ayaa mar walba meesha xaq kuleh, waa in ayaga mar walba xaqa siisa ay ku maraan wadada. Marka waa sugeysa adiga oo laba dad ayaa xaq leh inay meeshaan gudbaan. سأش تدن تفرد حو كلية في فهلت نسيش غشتك سي صحة أسي وغن معامل إسا إش فاغل فايتا واسك سفعنا يو كلية هاي فايل بايدا فوز كينغا واتن موس مدامي لبدو إني سوغاني قصب تاي إش فاتي وان سوغا يو كلية فايل بايدا فوز كينغا فوغانغ هابن واسوغا يا مداما أي لبادان حبو أي حق لي إني قدبان إي تاودن بسوا إش بيجي فوضم إنك كن كومن دا فوز كينغا أب نيكان إغسو هرجي دهورتي سان خلا حانا يو كلية هاي فايل نوا دي سواتن موس مدامي أسيق إنو سوغا يقصب تاي أيضا انتبع صحيح سؤال شادي سؤال شتان شو مد واي تيهر وحيد نعم ولا سوري جي لان كان لقصة اللي قتنه عالزو وسوقي سامر البو ماشان هدي او جوكتيد واغشت فو لينكس داد كماشا مرا ايا حاق اسكاله او ايا ايا واجب كتا ان مر البا ايا سوقي ستا دي بس كيلي هاي هدي او ددي هاي هدي اي ان دوقي هاي هدي حيوان ايه هين مر البا ايا ايا قصب قوة ان اسوقي لاي وضد اي كبحيان سؤال صدني سديداد وحو كليا سيفان اوف اين شمال نشتراسي وحاسو عن نساو كليا ودو دوبن اتفا 20 متر فون ان لايفت بلوثليش اين كيند اوف دي فابان قياس اهان لواتن متر هرتاد او حاسو عدو عنو داس عدو وان اس اين تسام برال تروت سكفا بخمس انفماد با غورمي اي تايو كليا مركي غفر بريق هلسة اه ان اتكفو قاتيد باي اين جشويندشكايت فون مركي او كسوحتد حوارة اه لواتن كيلومتر باور مركا كسوحتد حوارة اه صدن كيلومتر باور مركا كسوحتد يسدو كليتود كنتون كيلومتر باور مركا كسوحتد كورميت هاي مركي اد كتحدري سيد اناد بريك هاليس اقابتد مركا مركي اي شيلكا دعايو او ما قف انا كود عديد او يهي عونيقنا هورتا دلاتن كيلومتر او سعزو ومركي اكونتو كيلومتر كسوحتد مركي اكونتو كيلومتر كسوحتد ومركا اي وبدن تاي قفكن لواتن متر كجرو waxay boqolkii wasteetan boqolkii boqol u badan tahay in qofka suusan baqal ka dhacmeesha inuu shil ka dhacmeesha oo cunuga halis ku dhacdo marka diiba konton ku socotid halis ayo cunugaas ku jira oo naftiisa ayaa halis galeysa marka waa markii xawaar konton ku socotid markii aa halista inaad shil gashid su'aashu dhan sagaalad wuxuu ku leeyahay kan nachts auf ein landstraße person auf ihrer fahrbahnseite habeenkii oo ka waxa aragtay uu ku leeyahay qof oo dhankaaga ah مش أسعود لأنك مرأي أركتي وكلية في فالتنسي سيش سيو معامل سابين سي دوش أين إنك إن كومن دفاتشوك كي بلنتد بيدن هدي باورك أدي كاورتا كاورك الهورتا كي ماناي أو إندها أين إفتين كاغا قبتو أو قفن جيس كاغا تاغان سيو معامل سيو كلية قيب تحوكو دا إش في مندغة ديك شفينتش كايت حواريه غيرنايا ون شاوي سمغشتن فابان غاند وحان أيغا يو كلية إن لأنك مديكتا أيان أيغا يو كلية حواريه غيرنايا halte nötigen falls an in xawaarig waa yareenaya waana cilinaya hadii loo baahdo kuleey shalt finished aan waxa daara ay kuleey naq lagu magacaabo finished marka aydan teeba saxay saar in kugu sheeg way mar ba hadii oo qof agtaada marayo meesha doonta ahato in aad in xawaarada yareysid oo afiirsid dhanka midigta ah iyo sidoo kale tood in aad gariga cilisid hadii oo labada ay cilin karkareysid marka aydan labadan ayaa saxay سؤال فرتنا دو حو كليا في فهلتن سي سيش باي ديسن سيشت فهلتنسن فهلتن سيدي ماشان أرقا نوغل ما عامل يساو كويري قيبت كوا دو حو إش خدو سيغة ما نقش فينش كاد وحايرين اي حواريهيغا إش شل تاس فنليش توح عين وحان دارا يا نالكا فنليش لغم غعبو إش أورينتيغ ميش أم غشتن فابان غند وحان اسكو هبين اي وكليا غشتن فابان غند وحالا دن كان ميديك تا اه ماشان اي اسكسو هبين اي وليا معنا واكتيد ايان دن كيغ ايان اصوب بدن اي ايدن تيبا ساحي also marka diba iftiinka indhaha iftiinka soo qabanaya indhahaaga waxa qasab ah markuu ina xawaaraha diirisid iyo sidoo kale tood in aad dhankaaga midigta u soo badato in kana dhankiis asigana u bato wax aan cilad kale tood oo marka meesh ki imaanayo in ma jirto intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa cashirkeenii 7-aad qaybtiisa koobaad hadii aad wax qalad ku aragtid ama hadii aad wax su'aal qabtid mar walba ila soo xiriir kartaa inta kulankan kulan kale ku xisbadan kulmi doono anigu qaliija في أمان الله